مسؤولين توصل سرسا وركا قرانة سوميال لان او رفديان كاكولها دي حرون تورو كاسيا مغالة هرقيسا وحي شايقان اني بحين توهنان كالما شرعي ولا عقلانا تاسو اي سينا يان سيدا اي شايقان تدكان وودين اني قبصدان قرانو حسن عواليه او اه كدوميا وركاسيا ياغونا او غهرين تالكاسي كالي وحانو تلمامي مانتا وبيشو تاس تحي تومن بشي تومناد لباكم كوبي لاتن كونان كنل مانتا نسوغنمي مبا عن كش كوبا هنينو waxaa ujeedadeedu tahay in aan ku baahilno ama bulshada reer Soomaaliland gudahan aan la wadaagno ee sala socotaan ulku bariyaha dambe waxa ku mashquulsanaa in dardad galiyo hawlahiisa shaqo ee maanta waxaan u fadhinaa in bulshada reer Soomaaliland gudahan aan la wadaagno in ulku dardad galiyay ee hawlahi adeega sharciye lacaglaanta ee uu qaban jiray bulshada reer Soomaaliland danyarta ululku wuxuu taagan yahay in uu bulshadeena guud ahaan ka qabtiro arrimaha sharciga barista iyo doodista dadka muwaadiniinta ee aan qabsan karin qareen runtii oo taas waa xuquuq dastuuri ah oo dastuurkeenu waajibiyay dadka muwaadiniintana ay leeyihiin waxaanu dadka muwaadiniinta la wadaagaynaa maanta sidaas awgeed waxaanu dadka muwaadiniinta la wadaagaynaa maanta in ururka uu lixda gobol ee Soomaaliland iyo gabiley ku diyaariyo xafiisadiisii ururka ay ku xafiisaha soo ka hawlgalaan gariiqaano diyaar u ah dadka reer Soomaaliland ee danyarta ah ee aan qabsan karin qareen in ay u fidinayaan adeegyo sharci oo lacag la'aan ah oo ay ka mid yihiin inay maxay tahay cadaaladda gaaraan dadkaasi si sahlan dacwadaha u fulaan wixii dacwado leh tabayo sharci siiyaan adeegyada kale sharci baahan inay ka qabtaan si lacag la'aan ah waa dadka danyarta ah ee aan qabsan karin qareenada saa darteed waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliland guud ahaan ku soo dhawaada ururku diyaar buu yahay waa ururkiinii lixda xafiis waxa ka helaysaan adeeg sharci oo lacag la'aan ah marka qofka muwaadinka ah mid buuxiyay shuruudaha looga baahan yahay sida inaanu qareen qabsan karin ama aanu wadin qareen qabsado dadka qaxoontiga ah dadka barakacayaasha ah dumarka caruurta iyo dadka kale silicsan ee u baahan in adeeg sharci la siiyo runtii waa mas-uuliyad qaran ee wasaaradda dhammaanteen gudaha qaranka way saaran tahay ururka qaranka isagu taa ka duulaya ayuu wax u diyaariyey imkaaniyaadkii xafiisyadii loo baahnaa ee dadka muwaadiniinta inay ka adeegtaan si lacag la'aan ah aad iyo aad baan runtii mahadsantihiin waxaan wixii dheeraada faahfaahin u diinayaa tiimka ku hawlan maamulka arrintaas iyo gariiqaanada hawshaas fulinaya guud ahaan gaar ahaan gobolka Maroojeex labadaba gariiqaanada kale gobolada ku diyaarsana saasi leegbay diyaar idin yihiin ugu dambeyna waxaa halkaasi hadalka jeediyay qaar ka mid ah qareenada ururkaasi waxayna tilmaameen maanta ilaahay mahadiyey waxaan joognaa xaruntii guud ee ururka qareenada jamhuuriyadda Soomaaliland taas waxaanu ku soo bandhigaynaa si uu gudoomiyaha qareenada ururku sheegay inaanu dardar gelino muxuu ahaayey hirgelinta adeega sharci ee aanu hayno dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasoo aanu ka habqatirayno qeyb sharciga waayo waxaan ognahay dadku sida ay ugu baahan yihiin cuntada iyo biyaha ay sharcigana ugu baahan yihiin sharciguna waxa weeyaan aasaaska koobaad ee nolosha haddii sharci la waayo nolosha kale oo dhan ba ma garansaayay way dayacmisaanba waxba ka xumaanaya waxaanu markaa anagu aanu iska xil saarnay sidii aan dadka bilaa aan awoodin xushmada qareennimada aanba u baahan adeegyada kaalmada sharci in aanu ka habqatirno oo aanu dowrkeygii muhiimka awalna ka qaadan jirnay imikana aanu ka qaadanayno una diyaarnahay meel kasta sida guddoomiyuhu sheegay lixda gobolba waxaanu ku diyaarinay xubno ka shaqeeya adeega sharci ee kaalmada sharci ee dadka siinaya legal aid-ka kuwaasoo si magaransaayay uga hawlgelaya sidii dastuurku sheegay kaalmada sharci ee ururka gariyaqaanada Soomaaliland soo laabo bixin doono waxaa la siin doonaa dadka nugul ee ka midka yihiin caruurta haweenka barakacayaasha qaxoontiga naafada dadka la haybsooco iyo dadka kale aan awoodin xushmada qareenimo ama adeegyada sharci ee xaq u leeyihiin kuwaasoo si toos ah ula soo xiriiri doona xafiisyada lixda gobol iyo gabile ee ururka gariiqaanada jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku leeyihiin qaybtooda adeega sharci ee legal aid-ku hadafyada naga leeyahay adeegan waxa ka ah oo de qaabka loo furin doono ku jirta booqashada saldhigyada iyo jeelasha si loo ogaado muwaadiniinta u baahan kaalmo sharci isla markaana loo siiyo adeegyada kaalmada sharci ay u baahan yihiin dadka ku xiran saldhigyada iyo jeelasha waxa kale oo qaybtani ay fulin doontaa wacyigelinta si loo gaaro helitaanka adeegyada cadaaladeed dastuurku damaanad qaaday
واحدا كلمة الشرعية وركي غانده وحيسمين دون توعي قلين عايزين يسبه وذاك تفلين تشرعي سيدا بوليسكا حبسية ذا يحير رانت وحكلو يدنا إنه وجود شرطة شندياشة إن غيبت حق الإنسان كا إن على ورنا ولا بارو ولا كرميرو اللي ديوان قليه ولا شيء هو حد جدوبية ذا حقوق ذا عادنا يه حد جدوبية ذا كده حبسية ذا يه هين تبوليس أما يجيستان هاي ذا الشرع فلنت سلوه له حلوة ره أو شرعية جودهان أنا جو سوكو بيا وحي غيبتن أما هذا الكلام ذا شرعي بحين دون تا دمان طيبها عن صوت شيء جي سجود لحظة قبل إسمال لان إن وحنو قام هاد عيلنا هاي ذا عم نحوش تنكلا شقين دونه عم بقى قيبتك ها فلين تأذي جن لما أنت هدبة سيد بعض قرصورك هاي ذا هاي ذا حق الإنسان كا هاي ذا برك عياش يقح حنتك UNDP يد ما بحبنا هاي ذا كلاه هوش عسي قيبتك ها حمسة الحاور كتلفيش كمذها بنعنى ستار هرجيسة أولادها لعجوه حرفظها علم الكوري وهن أنكو حرنا ودق دقيح الجود الشدة حسل الشدة ما هذا حديد ذهب شيل باكو عنة قدر شد ذهب شيل كوه العقد هذا يد ذهب ذي جون سولو ينقل كاتكون وريد الباب كيس تشوجنا أير فرنت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفظها وحصوصار حنا أنكي بلشدة حيركنا إسلام يوما أنت كوه حسليه لقال العقد هذا ذهب شيل بانك إنترناشنال كفرو ذهب شيل بانك إنترناشنال أكون هذا كلا كارن أكون سيفين أكون إيو إيفيسمن أكون كحرا أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال أذيع عصر جاه إيه ذهب أذيعوا استعماله يا موبايل كاجا سمتل وحال أذيع إيه ذهب لعجو قدر كتاه account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile kaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal sim card kaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba قيمة ذو شباب كل نوع شركة ذا حلكو ذي ذهب شيل جروب وحي الله عقد جنا يسوي وحي الله عقد رئيسه بلنتين وذهب شيل جروب